xafiiska looga arrimiyo beelaha isu taga ee la magacaabay Kona Tribe ee County-ga Mandera ayaa maanta si rasmi ah looga furay magaalada Mandera waxaana xafiiskaasi uu noqonayaa noociisa ugu horeeya ee uu suldaanka fariisan doono waxaana xaflada daafurka isugu yimid ugaasiyada odayaasha dhalinyarada iyo haweenka beelahaasi waxa xaflada ka hadlay qaybaha kala duwan ee dadka halkaas isugu yimid waxayna aad u soo dhaweeyeen xafiiska cusub ee suldaan Maxamuud Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali halkaas oo uu suldaanka fariisan doono beeshana uga arimin doono xafiiskan xafiis ninku kaliya uu leeyahay suldaan uu leeyahay ma aha waa xafiis Kona Tareeb waa sidii aan Ilaahay ka rajaynayna inay isku raacdo Kona Tareeb meel ay ka soo wada baxdo wixii dhibkadeena ay sheegato wixii hadii aan la ku soo dhaafteedana ay ku kala qaadato la iskuna qiimeeyo la isku xishmeeyo nin yar iyo nin weynba ninku odayna lagu xishmeeyo ninka culimada lagu xishmeeyo dadkana muxuu ahaayey xaq cadaaladda cadaaladda aan lagu kala tagin cadaaladda lagu hagaajin rajaynayna insha Allah waxaa jirta siba sibay dhaantaa sidii awl hore aan ahayn hadda sidaan hadda anaga ka qayroon waxay la tahay arintan hal la xoojiyo nimankiina guddiga iyo odayaasha iyo macallin dadkooda waxay la tahay arintan xoojiya yeyna kala daadanin muxuu ahay qabiilka wax u qabta mid qeyr qabo aniga fiican oo tolku isku hoggaamiya allah ka dhigo inkasta oo Kona Tareeb ninkii hoggaamiya kolley un dhibaato badan kala kulmay wax is ogol oo isku dhinac u jeed allah naga dhiga maxaa yeelay intii dadkii naga horreeyay oo waqti badan soo waday waa isku toosan waay markii ay laba usoo imaadaba saddexna dhinac ay ka baxaysay marka kuwa ismaqla oo isku jidkoo noqdo oo is ogol maanta adduunyadaanay to siyaasad iyo waxaan special waa in ma aragtay isku raac una wax lagu qabtaa kenya wax ka dhicihay waad arkayseen kikuyu gooni isu aruursatay waxay isugu aruursanay ma ihiin maalinta ay kursi rabaan inay isku dhinac maraan oo isku codko noqdaan oo wax ku qaataan xibin ku qaataan ku israacsan oo ismaqla allah naga dhiga kontra wax badanaa la isjiidee kontra waxba ma aha unbaa naga badatay ilaa sanadka muwaafaqina si suudaankana asagana ilaahay xilka la qaado anaga waa ku hoggaansanahay meeshii odayaashayna maraan una marayna anaga hooyooyinka qaylo ma qabno dadka jiiriyaha loo jijiidinayo rag waaya ragow isjira sheekaa jirtee isjira annaga meel alla meesha idinka soo marana dhahdiina marayna warkiina kama weynin marka dad ismaafuqayo israacay allah naga dhiga idinkan idinku raacsan waa idinku qowracanaan annaga macalyuudkaanada annaga yuudka aadaan isu maqlayna wiilishii yuudka kheyr allah siiya waxaan leenahay suldaanka iyo guddigiisa shaqo culusa u taasha insha allahu tacaala allah u fududeeyo kuwii la shaqeeyo ismaqlanaha naga dhiga tafadaalisaana waxaa idinka codsanaa sidaa meeshan ugu kulanay inaan dhinaca u jeesana habeenkiina afka oon lagu hadlin maalintan afka oon lagu hadlin horaan waxaan ku sheegnay amara Kona Tareeb intaad ka imaadi maxamuud cabdullaahi intay u jeedaa maxamuud cabdullaahi warka hala ala gelin sheegana la soo gaabay xafiiska bini aadam inuu wada ma wey asaga isma wadaayo in la imaado waay yaa imaada dadkii xafiiskan horta loo furay oo guddiga ahay laazim waa inay horta meeshaan ay laazimaan oo imaadaan waay goormay imaanayeen wax marba aan lagu karaynin sidii waraabe la korinayo oo kaleeto dadkeenu uu noqday waxa waay saacaddaad u qabato lama imaanayo sujuuyo maxaa dhacay ma aqaan war anigoo idinku duqsan salaad mar alla markii saacaddaas la rabay la yiraa anigu waa imaan karaa haddaba noolahay intiina kare ha loo yeero yeerkan ku celi haddana haddana mar kale u yeeri mar saddexaad mar afaraad waa soo socdaa taas ayadaa laga daayay tafadaalisaana ama fiican ha la imaado sababtaan u leeyahay waxaa ka mid ah dadaa xafiiskii loogu yeeray yaa u yeeray haddii xafiiskan xaaji aadan hadduu dad u yeero xafiiska imaada la yiraah adigaa u yeertay darki horta mowgii asaga keliya maaha haddii adiga dad aad u yeertay aada maqan tahay
dadka u yeertayna ay imaadaan seeliyera dadku waa imaadeen xafiiska waa ka waa xirin yahay ama dadu ma joogo midko ii laba fadhida dadkii kale waa maqan yihiin maxal yeeri seenu oo kaanina marka ayda waxaan idinku boorinayaa tafadaali salaam waxaan idinku boorinayaa xafiiska in loo dad noqdo in laga muuqdo أما هديب أت إمادت أما شقة مركز هجرته أما أجرين حفيز كإمو وحي خبره يعني هل وحي خبره هل كلقاته وحي دعوه وجرته أو دتك لحدو دي هل هو حليو أنت مالنا أي كيف أنت مالها كون تراب ما أنت مالنا أي كيف أنت هي كون تراب ما بجرت هذا ده عربي نادم مركز رنت بالشيء نادم مركز أنت نادم ما أنت عنجو نادم عربي نادم waa la waad kontrab la hadda ka dhaca marka runta dilis ay waa waa markan oo ogtin office kala maash aan lagu furin ogtin office ka diyaar furin kontrab ma furin office kaas kontrab ma furin mana furin mana furin don't office kaas dadka ki shaqeeyo kontrab aan heena afur marka aniga leena markan hay midnima ninka aan adamaanta meel aad furti oo markan kontrab aan la jirin oo qasiga markan hayaas as markan way isku ris la aruurin oo markan meesha isku keen waa sujeeda markan hawaa nidaam darra iyo kontra bal aan karaamayna noqotay taasna dadaaba maanta ka farxaa markan inay markan hay weli waa la rabaa laba kale saddex kale in la sii furo koowaaba loo furi waa ognahay kontra ma furin koo kalena beriya loo furaa koo kalena beriya loo furaa walaalilo waxaas oo kale hunguri xumi iyo dameer marka hunguri raas maga waxaas markan ofiis lama dhaha hunguri na wiyaadi shaqaysta ku daqa mogi waa nin jeebkiisa ku sii meel maba gaaris laakin wiyaadi ilaahay ku sii shaqaysta markan ayaa meel ugu gaara laakin aniga taladeen maxaa way midnimidaas aan iska waran waa kana haweenka ka dhawaa jeefir haweenka ayna marka waydan aniga midnima aniga midana yuutki markan waydan midana aan malayna maanta maalin aan ka fiicanahay oo in koona tareeb shaqeer ee kabeer iskugu imaaday meesha naga oon tala iskugu imaanay maanta aan degannahay miisaanka aan leenahay welina ma soo maraynaa umalaynaya akhyaar iskugu imaaday halkan baa fadhidaa waa corner trap magacay wadatan waa corner trap waxaan ognahay mandheera wax badanaa wax aan joogni wax badanaa wax ku soo dhaqanay horta hadday runta liisu sheega waxba ma hagaaga ma halaabayeen laakiin hadday barankeeti korka laga saara afka dhinac kale loo wata dibkeeda bay leedahay annaga koona tareebaanahay wax badanna waa soo soconnay wax badanna waa soo wadnay guryahan hadda aan joogno dhex fadhina waa guryihii hore oo la dhiso mandheera aad iyo aad aad baan unaqaanaa weliba dad kale ahaanba si aqoon u leena hadan maadaama ay saas tahay waxaan aada u jecelnahay koona tareebay maanta waa iskugu imaanay dan annaga aan leenahan iskugu imaanay wax kale uma imaanin danta maxay marka inaan wax isla qabsanno inaan isfiirinno ninka ninka kale hadduu qalloocan yahay la soo celiya intaan qaadna laisdhaha laiskugu imaado hadda qoraxda meeshaas ay ku jirtaa midnimada aan xoojinno 100% 89% 97% waa midaysannahay alxamdulilah horaan mandheera from devolution maxaa loo aqaan jiray contra bisa kala daadsan oo waa kala tagayeen hadda qabiilo islashi oo la dhahay isku dhiigaan aan aaba kala tagtagsan oo ismaqlahayninba maanta stageka contrab kasoo gudubtay qabiilihii kaloo mandheeraan hala degnay ay ku jirta anigu maxaan arka haynaa waxoogoo inaan kasoo gudbi ahayn laynka aan kusoo burburinay dad ay u cusub tahay anuguna waa ku daalnay 98% waa midaysannahay cadaaladaan u wala shaqaynna wixii naga maqan oo walaalna oo fikrad qaldan loo sheegina kulley wuu iska soo laabani doonaa waa iska soo laabani doonaa masii dhexgalay maanta contrab maxaan aada uga farxay xafiis kaloo contrab furan cid contrab oo la joogta ma laha toban contrab way cid maanta representative meeshaas macquul ee oo joogta ma laha kulli maxay aysan yihiin ama isku raaceen suldaan maxamuud cabdulaahi sheekh cali taas horta waa mahad ilaahay ilaahay aan ku shukrinna ilaahay aan ku shukrinna noo furin waa mahadsan yihiin xafiiskan muhiimad badan aad leeyahay mar hore hata laba qof walaalay hadday dhib ka yar dhexmara ciddeedada la fidhiisanay oo naagaha ilmahaba waxaan ku hadlayna kullina maqlayeen hadda meel fiican ahayn la private ah wixii danteena siyaasada waan ugu hadli karnaa wixii shaqsi oo sahaysta waan ku dhamaysan karnaa allah idan barakeeya waa mahadsantihiin waxa loo imaada waxaa waaye xafiiskan furitaankiisa u imaadnay oo contrab ay leedahay
ساد أكتين كونتر حفيك إذا أسكاله إذا فورتي قرش إذا لب هذه إذا أسكاله وحان الله فري إن أي كونتر حفيك على ذي اللو أذيك حفيك أو حفيك واسع كونتر وإيمان كرتا وأكشري كرتا سلطان كأو أدوغم مهد عليي بيلها يسو تقا يكون الترايب أيا إساقنا دن كيسا كهالي وحيابها وقبان دونو حفيز كيسا وحونا أدوغ الدردار مي مدين تبيلها سي وحانا سلطان كهذا الذي سكم بدها سيدة ورنن والبا أضيه جبر والبا ويلبا ييوده ماشو جوغا هوشو كون ترايب حكا قبتا هدا ظلم كلا دولي جيدين أجر بدكيلي أجر بدكيلي هذا قلاف جرا قلاف كان رادي هلا بابية هذه كون ترب نيكي وحكة شيء قاعد أرد تجع حكة بها كون ترب سيدو نقول بمشي جو كسوق هذا الهاي هك سوق هذا أنا بالله وحنا كغادي أنت ما نك نلا سوق أساسي الله كان وجوه وحنا جب حمو وحنا كسوق قال مجرو ولاسي ميزان كلا قن صفر مو وحنا جوا لهم كفا إن ملها ها هات لكن وحفا إذا نوعه كون ترى من المدادة يا فائدة نوعه إن شاء الله وانكو هذا دادالنا وقضده هلسك بخيو وعبسنا دان هلسك دافو حقا الله دانينا دوقو عبسنا يسا مجرو وان شاقنينا وحالينا وحاسان وباهنا وحاسان وباهنا لنا وحود ما يسملها لكن هابا ديهنا دلو يرى معي نغط وردد قدقة كمده وقاسين تكمده يا سوبر كاسك عرامانت انا يا مادان سامر كسونغرا وعدال المرة عدال المرة الى ان كابسنا الى ان كابسنا معايا لنك مسؤول او اما انك باوشة كل الناس كتب جيجي سافع من نمرة كورة راتيرس مركا انا تنيدنا لما يوري كرو نينك كعرر سوبر كاس او كورة راتيرس حدادة اوذين الشيغنة عدو قدبين دونا عدو كي ماذا غفكس قدبين دونا وانا شيقينا سلطان محمود عبد الله شيخ علي وحا سلطان نمديسا قون سدي كو يو لباتنكي بيشة شولي سند لباد كون يو أفر يو لباتنكا ويلي با أهدو سو دويي صلاة دين تا يو غاسي دا بيلاها كالي اي ديگا كونتيغا من ديرا وانا سلطان كيلي تو اي اي امر كا قاتان وغاسي دا بيلاها كونا ترايب إبراهيم هابي ريديو مدنمو من ديرا.